mahadsanid waxaa si rasmi ah uga furmay xaafada Spång oo ku taala magaalada Stockholm ariga wadanka Sweden ciyaarihii sanadlaha ahaa ee Suki oo sanadba lagu qabto magaalada Stockholm ciyaarahan noo bilowday sanadkii 1999kii waa ciyaaraha ugu xiisaha badan ee Soomaalida ku nool qurbaha waxaa sanadkan ka soo qayb galay 13 kooxood oo ka kala socda wadamada waqooyiga iyo bartamaha Yurub waxayna socon doonaan muddo 2 usbuuc ah furitaanka suuqii 2012ka waxaa hadal ka soo jeediyay gudoomiyaha suuqii 2012ka Mr. Cabdicasiis Xuseen Cigaal waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay galabta anigoo ku hadlaayo urweynaha magaca suuqii in galabta ay ka furmeen ciyaarihii sanadlaha ahaa ee mar walba ka dhaca magaalada Stockholm ee waxaana sanadkan ka soo qayb galay ilaa iyo 13 kooxood oo ka kala yimid qaaradaha Yurub ee wadanka UK, Ingiriiska, Denmark, Norway, Switzerland iyo wadanka aan deganahay Stockholm ee hilmaam hadalku ma jiray wadanka Finland haddaba waxaan aad iyo aad intaas aan uga mahadcelinayaa dhamaan inta iga qayb qaadatay ee ha ugu horeeyso bahda TV Universal aad iyo aad ay ugu mahadsantihiin ee waxaan aad iyo aad umarna aan ilaawi karin ee dadka gudiga ugu jira oo garabkayga taagan ugu horeeyo gudoomiyaha xigeenka Faisal Makran ee qasnajiga ah Ahmed Basay ee Cabdi Hodan Afrax sidoo kale uu qaanaan Wili Malin ee Cabdi Dhuxul waxa kale oo ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha ururka suuqi iyo marti sharaftii kale ee ka soo qayb gashay bismillaahir rahmaanir rahiim maanta aad ayaan ugu faraxsanahay maanta oo bilaabatay ciyaarihii sanadlaha ahaa ee ururka suuqi ee sanad walba ay soo qaban qaabi jireen magaalada Stockholm ee xaafada Spånga ee haddana ciyaaraha waxa ay ku bilaawdeen jawi fiican labadii kooxood ugu horeysay ayaa hadda ciyaartoodii socotaa dad aad iyo u farbadan ayaa ka soo qayb galay jawigana waa jawi aad u fiican weatherkii waxa dhan waa aad u fiican yihiin waxaan leenahay daawasho wacan dhammaan dadweynaha fiirsanaya aad ayaan ugu faraxsanahay ciyaaraha maanta noo furmay oo ay ka soo qayb galeen dadweynaha reer Stockholm oo iyo bahda sportiga meelba nooga yimid aad ayaan ugu mahadsantay marka koowaad waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan shacabka reer Sweden khaas ahaan reer Stockholm oo mar walba u taagan horumarinta sportska meel walba uu jiro ama horumarinta sportska bahweynta Soomaaliyeed ee haysata ama huwan magaca Soomaali oo dhan marka labaad waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta ay noo furmeen ciyaarihii Suki oo aan qaban jirnay sanad walba sidii horan ugu sheegeen saaxiibadeedii iga horeeyay marka waad mahadsantiin bismillaahir rahmaanir rahiim aad iyo aad ugu faraxsanahay ciyaarihii sanadliha ee ciyaarihii Suki oo maanta noo bilaabmay sanadan aad saad u jeedaan maaragtay waa ka duwan yahay sanooyinkii hore maxay yeleey kooxihii codsigooda ayuu ayaa codsigooda oo batay awoodood ayaa maaragtay ilaa iyo dhowr iyo toban koox aan ka dhignay dadweynuhu way ku qanacsan yihiin kooxaha la sidoodu ku qanacsan yihiin sanadii hore iyo sanadan ba aan sistamka ciyaaraha aan bedelnay maxay yeleey sanadii hore waan horan u sharciyada ayaan ugu darnay in labada koox ay ugu hooseyso aan relegation aan geyno bismillaahir rahmaanir rahiim ma sha Allah maanta oo ah jawigu aad u fiican yahay aan ku jirnaa haddana sportigana waxa weeye wuxuu ka mid yahay kaalinta koowaad oo magaca iyo sumcadda u keena shacabka iyo dalkaba intaas iyo wabillaahi tawfiiq bismillaahir rahmaanir rahiim aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay ciyaaraha maanta noogu bilowday jiwga fiican insha allahu waxaan ka rajeynayaa sidaan oo kaleento in ay noogu dhammaadaan wabillaahi tawfiiq ilaahayna abuurta ayaa mahadle sidii aan la socona maanta ciyaarihii xagaaga 2012ka oo soo qaban qaabiyaan urweynaha suuqa halkan ka furmay waxaan mahadgaar u jeedinayaa intii gacan ka geysatay xaq farsamo xaq teknikaal xaq dhaqaalo in ciyaarahan hirgalaan ayaa ugu mahadcelinayaa dadweynaha shacabiga reer Stockholm oo garoonka yimid iyagoo waqtigooda soo horay iyo intii media oo nala joogto iyo aqyaartii bahda sportska oo generationka hore ah waan mahadsantiin Cabdinaasir Ismaaciil Universal TV Stockholm Sweden